gacan yar oo la taagaya jirto marka gacantaasi taabsada insha Allah marka gacanta macnaheeda waxa waa gacan aan ku taagan waay su'aal qabta iyo wax la mid ah ama janis arba inaa ku siiyo alright marka ka tala baxdidna ayada la taabanaysa way ka way ku laabanaysa ماشي قعدت وين ماشي قعدت ماشي قعدت وين قعدت ما مشينه ما قعدت وقت خاص وين ماشي ما هو ماشي قعدت توصي كتالا ها قعدت توصي كتالا تاسا انت انا ما مركا كو ربو معنا ها تاسا تابسنيسا سيده اوسو كان هورمرسي مركا حد ما ربا لبدو قفود ادي لا شن قفود وان جان سيو او اسكيب بارتو ان شاء الله اوكي مركا واحد لغا باهني هي مغاغا لوكيشن كاغا Yeah, why do you want to learn English? Your expectations. Marka labada qof oo gacanta ay taagto insha Allah. Sana dooranay. All right, good. Aan ku bilaabayaa Fadumo Mahmud. Fadumo Mahmud, welcome. Wa ku tagane. Ha. Ha, good. Ha. Fadumo Mahmud, welcome. Magacaaga iyo meesha aad joogtid noogu bilaaw. Fadumo waxaan joogaa aniga UK aan joogaa. waxaan ka sii joogaa meel oo qari ah aan ka joogo oo gadaal ah Belfast. Why do you want to learn English, Fadima? Sababtu maxay tahay luqad u baranayso? Wallahi Maxmuudo luqad waxaan u baranayaa hadaan shaqo aasto waxaan ku hadlo ma aqaano luqada tagayso waxa ku macna qofka kula hadlaysa ma lahan interview lagu yeelanayaa مر البوا اسمه تالا اسنيسا يعني وحيال بدن او نلش مخو هاي ان اوغني بقبنا وا غرت نلش نلش بارو ديت يا نلش اسبار كاغا دي لوغا دي نلش اسبار ايغا ديت او اد ايميلي هتا ودي بدن ان شاء الله ان شاء الله اللي حبي لو صوص على رجينا هنا انا اسبار ذاك قال لي هنا الهي اذنكيس الهي اذنكيس ان شاء الله مركا wax ka baro college iyo filashada aad ka filanaysid inaa hore aqoon ugu lahayd inaa kugu cusub yahay bal wax yar naga taabo wallahi mar oo hadda oo muddo sanad ka soo wareegtay aan koow ani waa ogtahay magacaygu waa macaan waay marka agtaadu ku jiraayo oo waxaan rabay inaan ka barto aan rabay way ii suurgali waystay way ii suurgali waystay duruf awadeed في عن سمت كان مرتين اكبر كوغبت عدادس بدنا يسو كريو وحواي ميل انه ان كشقي حتى نفتركيد وحواي وخي مركلي وحان سو بلي ما اقاني وحان وحان شيغ ما اقان وحيان بدنا ايو ان شاء الله ان شاء الله فاطمه الهي كل غرب غلو انينا ما كو دالي دونا هدو الهي كرالي نقضو رايد وحان جان سينا ليبان قوسيه ليبان قوسيه غانتا كو تاغن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الليبان سودو. وادو هاي دمان. وسلام تين وحرق الله رمضان ونكسن. والله مغلا الليبان go ahead. رمضان مبارك. رمضان مبارك. رمضان ماذا شرطر؟ وهذا شدت أنا تراويح. مقدشة مقدشة معلم. ما أنا تراويح تفضل. أنا وسعيد جوجي. ما شاء الله ما شاء الله هو رب العالمين الله انا سعودي الله يرحمه الله يا زمان واي جو هيد ما شاء الله هاي الليبان جو هيد ارتا هذا وهي وانا وحان ربي بل لغه انا متقانه ما في عنك غارو ان وغا وحان فقيا مهند او متقانه ما شفت ما قراته سفي على لوكيشن كان هلك جوقتها انا واحد جوقا سعودي عربيه سعودي عربية اوكي جود هاي ما شاء الله سعودي عربية نغورم بل واديار واديار والله والله ورما ان شاء الله ان شاء الله باي ان شاء الله سودو ماركا why do you want to learn English ليبان اني ورتا ان واصح ان وحان اوغا باهانا هاي وحي تهي انا وحان اشغي شركة هاي ان شركة دي واغورت وحي تهيد يعني وحور قبلو قرأ يحيب انو عاسي هيد ايه والله هذا وحي نقطة مركة أفر إلا واتك ساعة وحي كل جوابي ساعة إيميل كل جوابي ساعة لينك يلغوص ودرايا لينك ساعة جوابي حانا ساعة مركة هو يوقت كاتي ايه واقف ماشي هو يوقت كاتي هو يوقت كاتي إن أنا أنا متغان عن جوابي أو يعني حوقا شركة دينا وشركة أنا احترامي سو لكن حق اللانجويج كأنجليش كأنكادم
ان شاء الله ما ان شاء الله و الى وقوح لنا انا انا كل شقين دونا اكسبكتيشن كذا يو اقون انت ليدا واخ كبر كوليج و حنا غفلن كرت مخيين والله ارتني هو ان وحان كفله كره وحي تهي وح وناكسن ان مخان كره دا ان وحان ادي سو راديين وح كلا تما اهن اما ادي سو حريري هوري ما تقان ادي ان سو حريري او وحان كبرت مت انا قيبتها اكسل كان كبرتي ان قيبت الكمبيوتر كبرت marka hadaba aidan ku kabartay an hadarta ma ku shaqeystaan laakin waxa ay dhiman qaybti language ka english ka dhiman insha Allah english kana naga bar doonta hadu ilaahay karaalin qodob well done liban insha Allah thank you and waxaan rabaa hal qof kale ina janis siyo kadibna wa gudagalayna insha Allah 10 daqiiqo session ka qaybtaan ugu tala galay no dhamaaday waxaan janis siinaya محي الدين عبدي are you ready مهدي عبدي رايد مهدي واكي قد بينا وحنسينا يا محمد حسن وكم مغلا معلن محي حمقعي وحابي لا محمد حسن قليف waxaan ku noolahay Mareykanka Mareykanka ku noolahay Nebraska gobolka Nebraska Omaha marka xoga ingiriis wadankan waa adiga muddo 2 sano jooga xoga ingiriiskan si fiican uma aqaan macnaa kuma wadlaba oo ingiriis si fiican uma aqaan ma garatay waayay marka caqabadaha shaqada marka shaqeynayo xoga caqabado badan dareemay oo afkiyan aqoonin iyo qof oo translate sameeynaa dhibaatoas ka dareemay marka xayri balliyad inaad baratay isku day afkii inaad baratay isku day insha Allah way wad barad doonta expectation kaada ii wax ka baro college aqoonta u leedahay ii waxa naga filanaysid bal wax yar nooga taabo wallahi khayran insha Allah ina ilaahay idinkiisa wax barto ka bartaan ka jeenaya insha Allah waxa markii ugu horeysa miya anala soo xidhay markii ugu horeysa ان شاء الله في الاشهاد وافق جدنا ادو الهي كرال نقدنت كرانكينا اورايت waxaa gacanta taagantahay Saciido Guuleed oo ugu dambeeyso Saciido go ahead janis yaram kusina yes salaam alaykum rahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh magacay wa Saciido Guuleed waxaan ku noolahay dalka Mareykanka gaar ahaan Columbus Ohio waxaan rabaa inaan ingiriiska especially ina qoro oo akhriyo oo ku hadlo inshaallah future-keyga waxaan rabaa inaan aado college aha halkaan xogaa chaniska igu yaraaday oo shaqeeya aad marka waxaan rabaa inaan taas ayaa in la soo xariiray gabarkaas intayga oo ku jirta ba ii sheegtay marka taasaan inshaallah idin kula soo xariiray ان شاء الله ما waxaan rajaynaynaa ina baahidaada iyo caqabada oo luqadda ka haysto Ilaahay kula xalin doono adigana wada dadaali doonta anaga kula dadaaleyna inshaallah aqyaarta kale soo codsanayso waa mahadsantihiin waxaan u gudbeynaa hawsheena kale u gudbeynaa gabagabadana su'aalo ayaan jaaris idin si doonaa haddii Ilaahay karaalin noqdo marka hadda gacmaha waa isku dajin kartaan waan dajinayaa markii waxaan rabaa in aad dhamaantiin mood aad gashaan ama aniga mood idin gali doono sharaxaad ayaan bilaabi doonaa sharaxaad markay ii dhamaatana insha Allah janis aad idin sii doona sidaan kala gacmo u soo taagnaysiin qofkii markii aan soo si loo soo kala hormar ayaan janis u siinayaa su'aalaha ay weydiin kareysa markii isku day inaad si fiican ii dhageysataan su'aalihiinana aad ka dhigtaan su'aalo kooban haddii Ilaahay karaalin noqdo saa waqtigu ilaalino su'aal hore la weydiinay hadii jawaabta adu su'aasha aad qabtay hadii hore qof kale uu kaaga hormaro ku weydiyo oo i weydiyo aan ka jawaabo gacantaada iska laabo marka insha Allah si aan waqtiga u ilaalino haddii Ilaahay karaali noqdo isku dayayna inaan siyaan wax walba su'aal walba madaxiina ka guuxayso sharaxaad aan ku dhameystiro laakiin mar walba waa idin furnaa doontaa haddii Ilaahay karaali noqdo marka hada mood wada gala ama aniga mood idin wada gelinayo sharaxaad ayno bilaabaneyso haddii Ilaahay karaali noqdo All right marka ugu horeeyso hortoor waa kuma ninka wax ku barayo macan ninka wax ku barayo horta waa kuma waa magaciisa horta waa Maxamuud Axmed Haaji ayaa la dhahaa waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho waxaan ku koray magaalada Nairobi Kenya ayaa ku koray
waagii ee dagaalada wadanka dhaceen oo la kala ordeeyay waxaan ka mid ahayn dadkii ka soo tagay ee kadibna Nairobi anigoo ilmo yar imaaday wax ku bartay kadibna waxa dhacday in aan dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee 2013kii ee kadibna 2017kii waxa ay suurta gashay in aan America u guuro America aan tago haddana waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho America waxa soo laabtay haddii muddo sanad ka badan xamar ayaan joogaa si aan barnaamijkan u balaariyo ee warbixinteeda waxbarashada educational background keyga ee aniga waxaan ku bartay wadanka Kenya primary ka soo bilaaw dugsiga hoose ilaa jaamacad Nairobi ayaan wax kaga baxay ee waxaan maadada aan jaamacadda ku bartay waxay ahayd I majored in business management maadada business management iga ayaan bartay jaamacadda College Lodwar Nairobi Institute of Business College insha Allah all right waxa marka America markaan 2017 waxa ka dambeeyay waxa ay suurta gashay in aan waxbarashadeeda aad u sii horumariyo een waxa afar badan koorsooyin badan iyo certifications badan ayaa halkaas ku sameeyay oo qoseeyay een dhinaca technology-ga iyo IT-ga hadda waxaan ahay arday baranayo jaamacadda heerka labaad master's degree in business management ayaa hadda diyaarinaya qaab online ahaan u diyaarinaya waxaan ka diyaarinayaa jaamacad la dhaho Illinois Institute of Technology ee ku taalo Malee maqla xawaar qadka iga go'ay qadka iga go'ay Malee maqla soo maahan inkastoo ka go'gaa walu maqla go'gaa isaa walu maqla ka go'a laakin Malee maqla harto jaasiya Okay, good. Wale magla. All right, well done. All right, let's move on. Good. All right. Wale magla. Good. Hadda jaamacadda heerka labaad master's degree ama MBA program ayaa diyaar. Aniga iyo macallinimada xiriir nooc aan ka dhaxay. Markaan dugsiga sare dhameeyay ayaa waxaan ka bilaabay Islii iskuulada yar ee Braayfiyada ahaa ee luqadda English lagu dhigi jiray ayaan ka bilaabay inaan dadka luqadda baro iyo xisaabta baro anigana pocket money iyo wax yar oo magaalo joogeyga iga soo xaroon jirtay tii markaa waxay keentay in qaabasta ama qaabka wax u sharxayo dadkii aad u jecelstaan ee aadna u soo dhaweeyaan iyo una dhigeeyaan inaan waxbarashadii sii wado marka fadlan hadii lacala codkayga idinka go'o fadlan ha aamusnaaninaya jawaab isiiya way so got ku imaan way okay good ha okay good waa gartay masha Allah marka marka taas marka waxa ka inaan waxbarashada ama waxbarida waxbahay maado aan wax aan aad u xiiseeyo inkastoo markii hore qasadkayga uusan ahayn in aan macallin laakiin waxa aad naqan doontaa mustaqbalka ah waxa adiga aad ku fikiray sidee laakiin waxa aad ku wanaagsan tahay marka sidaas ayaana u doortay inaan macallin noqdo kadibna waxaan markii aan Nairobi ka tagay oo magaalada Muqdisho aan ku laabtay 2003-dii macallinimadii waan joojiyay jaamacadii markaan dhameeyay shaqooyin kale iyo howlo kale ayaan galgalay kadibna waxaan macallinimadii ama waxbaristii dib ugu soo laabtay markaan hirgeliyay website-ka iyo application-kan wax ka bara college la dhaho aniga Muqdisho jooga ayaa si aan ku talagalay ahayn ama ku meel gaar ah isaga bilaabay YouTube-ka iyo Facebook-ga ayaan dadka wixii aan garanayo kula soo wadaagi jiray casharay iyo waxba iska soo digdigi jiray waa iska dhageysan jireen way ka faa'iideysan jireen arintii markaa aad bay u jecelsteen oo barnaamijkii aad buu isaga sii kacay kadibna markii aan America tagay 2017-dii ayaan barnaamijkii aad u ballaariyay markaas kadibna waxa koorsadii ugu horeysay oo tayo leh oo nidaamsan oo isku xirxiran oo lacag la gadi karo soo diyaarshay anigoo joogo
een gobolka Arizona Phoenix magaalada la dhaho qofkii garanaya garanayo een ilaahay markii damaan gaaray inay VOA da soo wacdo ee Sahara Ciilanuur ay wareysato iga wareysato een koorsadaasi maxay yeelay xilligaasi 2017-dii een dadku aad bay ugu yaraayeen inay qaab online wax ku bartaan ama nidaamyo online wax laga baranayo aad buu ugu yaraa dadku Soomaalidu gabi ahaan ma fahansanaynin marka institution ku ugu horeeyo soo bariga naqanay een aad bayna dadku u jecelsteen waa meeshigaasi VOA oo ku jira hadii aad u baahan tihiin oo kale waad raadi kartaa hadii YouTube ka ku qortid oo kale een wax ka bara college wareysiga VOA hadda qortid baad arki kareysaa marka ee waad fiiri doonaa do Ilaahay karaan laqaanin waa in la soo daagi doonaan wax bidda ka suko aniga waxaan si gaar ah u jeclahay een ina aniga wax isbaaro aqoonta aan leeyahay waxaan garanayo waxa weeyaan waa wax aan aniga isbaray online ka baarbaray meel aan galgalay su'aalo badan isweydiyay bashada ama wax barid ina nafteeda wax baro aad baan u jeclahay waxaan kaloo aad iyo aad u xiiseeyaa idana arimaha ganacsiga iyo business kan aad baan u xiiseeyaa oo waa takhasuskayga weeyaan maadada aan ku takhasusay waxa weeyaan waa business weeyaan ilaa haddana ku dhex jira waana ku shaqeeyaa insha Allah marka warkeygo kooban waa intaas weeyaan ee muhiimaduna aniga ma aheyn muhiimadu waxa weeyaan waxa meesha uu imaadeen oo ah luqadda English-ka iyo sida ku baral heedeen wax ka bara college warbixintii soo kooban waxaan bilaawnay 2014-kii sida aan sheegay YouTube-ka iyo Facebook ayaan wax iska soo galgali jirnay kadibna sababtan u bilaawnaa waxa ahayd inaan soo gudbino waxbarasho high quality leh oo kaliya ma ahane inaysan location ka qofka uu joogo inaysan caqabad ku noqonin location ka inaysan caqabad ku noqonin muddo dheer waxa jirto iskuulada caadiga waxaan wada garanaynaa dhamaantii ku soo wada baranay hadii aadan iskuulka iman karin iskuulkii wixii ka socda ama daraasadii ka socotay kama faa'iideysan kartid samahan maanta hadii aad guriga ama iskuulka ku ka fog yahay oo kale ama si uun aad u tagi karin xaalad walba ku jirtid caqabad ayay kugu maqanaysaa marka anagu ka faa'iideysanayna internetka iyo xilligaasi markaasi aad u cusbay ayaa waxa isweydiyay qaabkee ugu gudbin kartaa waxbarashada waxaad garanaysid qaab tayeysan adigoo noqonkii aysan caqabad aysan ku naqanaynin locationka iyo meesha uu joogyo hadda dad kala duwan ayaa hadlay dad Sacuudiga sheegeen dad qaar waxay dhaheen Yurub dad badan oo Yurub joogana waa jiraan dad America joogo dhammaantiin waxa wax ka baranaysaan application macalinkiisu uu joogo magaalada Muqdisho marka waxa weeyaan waxaan ka saarnay xayiraada dhanka locationka marka focuskeena waa sidaas weeyaan dad badan haddana weydiyo iskuula caadi ah mad furtaan iskuula caadi ah aan furno waxa oo kaliya ka faa'iideysan karo dadka ku xeeran dadka ka fog kama faa'iideysan karaan marka sidaas ayaan focuskeena ama adeega gaarka aan qaban waxa weeyaan high quality education without location restriction aydana location ka aysan caqabad kugu naqanin. All right, maxaan qabanaa marka? Marka ugu horeysa waxaan ku bilaawnay horta maadooyinka computer-ka ayaan dadka bari jirnay ee Photoshop-ka, Excel-ka iyo waxyaabahaas ayaan bari jirnay sidoo hadda Liibaanba ka dhawaajiyay oo Excel ka bartay oo yiri hadda ku shaqeysta. Masha Allah. Ma dhawayn xilligaasi Liibaan marka jaas ku sii doona xogaar sharaxad uu naga sii doona goorto qaatay. Kadib waxaan ku soo darnay luqadihii ayaan ku soo darnay. luqadii carabiga xataa mar aan bixi jirnay English-ka computer-ka ugu badan 10 door course camala markuu jirtay kadib 2018-kii 2019-kii waxa ka dambeeyay waxaan go'aansanay inaan focus ka saarno ama awoodina isugu geyno luqada English-ka luqada English-ka inaan awoodina isugu geyno ayaa waxaan aragnay markay maadooyinku badan yihiin inaan tayada la xakameyn karin hadafka ugu weyn anaga aan leenahay waxa weeyaan waa high quality education waa quality gaada oo meesha ay ka maqan tahay adeegasi adeeg aan si hayn karno ma ahan marka si aan awoodeena meel isugu geeyno marka waxaan sameeyna waxa loogu baahayda badan yahay maxay tahay waa luqada English-ka luqadaha si guud waa loogu baahan yahay maadooyinka kale waa iska dambi kara laakiin waxa ugu weyn caqabada ugu weyn ee taal waxa weeyaan waa luqadaha qasadan luqada English-ka aad loogu baahanyahay marka taas ayaa anigana English sababtoo waa maadada si fiican u garanayo dhibaato fara badan aan kala kulmay hadii aad soo daawateen video-ga 20 daqiiqo soconayay Kenya tagay oo kale dhibaato fara badan ayaan kala kulmay luqada English-ka marka waa luqad aan si fiican u bartay taas ayaan u doortay carabiga waan dooran karay laakiin carabiga aniga aqoon uma lahaynin marka sidaas ayaan
حتى مركز وحا أوكليا نووي ما كرتا وحويان English only. We only teach English. هدو إلهي قرارو. Alright, سيدا أشاقينا مركز. عشرادو وعشرادو بان ويان. او حلو والبو أجعش هاي أبليكيشن كوحكا برا كوليج أت داوان كريسو. قفل بو إذن كإذن كميدا محان فيليا إن يوسرنام إن فاسوير لو أبو راي و أبليكيشن كاكو بري كارو. عشرادي إن هادا قلبتا إيا لأكتفيت غريي ياي. Already system كي كجران واد غالي كرتان هادا مركو لايف كان دمادان واد غالي دونتان. مركا عشرادي قشان قاب كلو غالي وحاسو دمو عشر حيطونا. عشرادو مركا حلو والبو أديق أجان سيست. من مقدسه حل الدم بقطعه أنيجان أمريكا جوجا كلو حل يعني هاي سدي نقص أمي حسا وسؤال سمعت لكم جرتوا هاي الحل والبعض available تا إنترنت هلي كرت موبايل كاد هاي استو أبليكيشن كايا فرصة عشرة مية شو كود يارسني عشرة وحلا صعدوا وحلا ده quizzes أيها الله صعدوا أو interactive عشرة فيديو جوا دوا نسا بوك يقلنا يا وقلنا نسا وقرنا نسا كدمنا إن فهمت إن كلا سدي لجو أجان كرا سيستم كوا إنه لي هاي قاب lagu ogaan karo qaabkaasi waa inaad layliga aad ka shaqeysid layli ayaa ku soo baxay 10 iyo dhowr su'aalood ee qaar 10 ee qaar 5 ee layliyadaasi ama exercise-yadaasi ayaa ka shaqeynaysa isla markiiba natiijo ayuu ku siinayaa hadii aad ku baastayna waa ku baasto ku leeyahay hadii aad badana waa ku dhacday ku leeyahay alright waxa kugu xigo marka een WhatsApp group ayaa jiro WhatsApp group ka hadda aad ku darnay waa mid ku meel gaar ah weeyaan oo xiran yahay kaas waxaan ugu tala galay inaan diiwaan gelinta aan ku fududeyn oo kaliya marka ardaydu lacagta bisha ay soo diraan oo arday ay ka min ardaydeena ay ka min qatido oo lacagta bisha soo dirtay ayaa gruubka weyn lagu darayaa codadkaada ku soo duubi doonta inta taas laga gaaray laakiin WhatsApp kana tooska ayaa codadkana ugu soo duubaysa waxa kale oo ayadana ku soo darnay laway hadaba aad yaa dadku u soo jiitay laba maalin oo live sidaan kala la soo galayo oo practice la qaadanayo luqadu waxaan dhahnaa shan tiir ayay ka kooban tahay shanta tiir waxa kamid ah speaking ayaa kamid ah waxa ugu weynaa meesha u taagan tiina waxa weeyaan waa inaad luqadi ku hadli kartaan inaad fahmi kartaan waxa ka muhiimsan inaad ku hadli kartaan inaad fahmi kartaan waa muhiim weey laakiin hadaa fahmi kartid oo aadan ku hadli karin micnaheedu waxa weeyaan waa nimco ku agtaa oo aadan ka faa'iideysan karin marka speaking kaasi waa dhisno waxaan system ku darnay ashra practice eh oo qofkana kaliis ku practice garay karo live na no soo gali karo anagana laba jeer isbuucii aan live kula practice garayno insha Allah waxaan arki doontaa marka fiiga soo dirtaan lacag ka soo dirtaan groupka inii kula daro ayaa linkii weydii soo gali doona waqtiyada la soo galo waa maalmaha sabtiga iyo talaadada in xilliga muqdisho marka inoo tahay habaanka galabnimo insha Allah alright marka warbixintaasina wixii su'aalaha qabtiin jaanis gadaal aad idinka sii doona aan ka gudbo marka koorsada aan u maado si aad koorsada uga faa'iideysatid waxa u baahan tahay marka ugu horeeyso application ka wax ka baa college ino mobile kaada ku download gareysan yahay hadii aadan wili soo download gareynin fadlan hadda soo download garee wax ka baa college play store ka iyo app store ka raadi kadibna soo download garee een hadii aad laptop ama iPad ama shaashad kale isticmaalaysidne application ku waxa uga baahan tahay oo kaliya website keenna waxgabara.com ina booqan kartid hadii aad fahmin qaabka laptop ka looga isticmaalo waa nala soo xiriireysa waa lagu caawinaya alright koorsadu marka maxay ka kooban tahay koorsadu waxay ka kooban tahay laba level levelka koowaad oo la dhaho lower level qaybta hoose iyo qaybta dambe oo higher level ka loo dhaho ama qaybta sare waxaan filayaa marka WhatsApp-ka naga la soo wada hadleen in la weydiiyay ma imtixaan baa naga la soo diraa mise bilaawga laga diiwaan geliyo hadii aad codsatay in bilaawga laga diiwaan geliyo qaybtan hoose ayaa laga diiwaan geliyay hadii aad codsatay in imtixaan lagu soo diro oo aad kadibna imtixaankaadi keensatay lagu soo diray kadib aad keensatay 130 ee wixii ka sareeyo qaybtan higher level-ka ayaa laga diiwaan geliyay marka koorsada guud ahaan waxay ka kooban tahay shan buug ayay ka kooban tahay buugga ugu horeeyo la dhaho English Phonetics Book Level 0 buuggani buugga markii hore manhajka muusan mid ahaynin aniga ayaa gadaal uga soo daray sababta uga soo daray waxa weeyaan in aan arkay baahi u gaar ah dadka Soomaaliyeed umadaha kale ma qabaan baahidaani qof walba oo dadka Soomaalida waxa inta badan laga bootiyaa markay luqadaha baranayaan oo kale shuruucda higaada luqada ingiliiska waxa naga la boodiyaa maalinta ugu horeysa markii ABC sabuurada lagu qoro
maalintu ku xigto waxa looga bilaaba how are you laakiin la isma baro shuruucda higaada luqadda ay leedahay luqaddu waxay leedahay xuruuf ay ka kooban tahay xuruuftaasi dhawaaqyo kala duwan ayay leeyihiin qaarkood dhawaaqyadooda marar qaar qaarkood aamusayaan kuwa isbedelayo kuwa laba dhawaaq leh kuwa marka xuruuf gaar israacaan oo kala dhawaaq gaar yeelanayo marka waxyaabahaas oo dhan dadkii jahwareer ayay ku haystaan ma fahansano marka xarafkii ma kicin karaan marka si taas baahidaas looga baxo ayaa waxa soo hagaajiyay buugaani la dhaho phonetics ama buugga higaada higaada ayaa lagu bartaa hal bil ayuu soconaya marka buugaani dhameysid eray walba luqad ingiriiska ka horimaado waxaad awood u yeelanaysaa inaad akhrisid ama aad ku dhawaaqid ama aad si sax u spelisid ama at least boqolkiiba 80 ama 90 aad eraygii soo dhaweyso all right manhajka marka hore wuxuu ka bilaabanayaa buugaan beginner ka level 1 ka buugaani oo ka bilaabanaya horta manhajkani waa manhaj caalami ah weeyaan waa manhaj ay raacaan jaamacadaha wadamadooda luqadda ingiriiska ay ka tahay luqadda koowaad sida UK America Australia wadamada ingiriiska ku hadlo kale manhaj ay raacaan weeyaan ardada jaamacadaha wadamadaas rabay inay iska diiwaan geliyaan luqadooda manhaj la marsiiyo weeyaan manhaj oo caalami ah mashallah weeyaan oo codkayga ma lumay I'm not sure. لكن كان iyo kuwa kale pre intermediate ka anaga ma lihiin shirkad madax banaan anaga madax banaan ayaa iskale online ka ayaa ka iibsan ninka online ka iibsan karo marka lacagtoodana ma badno marka shad afartan buug ayaa la qaadanaya marka lower level ku wuxuu koobay buugan higaada ah ee buuga beginner ka ayuu ka gooban yahay waxaan la rajaynayaa in aan laba bilood ku dhameeyo higher level kan wuxuu ka kooban yahay level 2 ga level 3 ga oo intermediate ka ah iyo level 4 ka advanced ga kuwan labadan waxa saddexdan waxa laga rajaynayaa inaad 4 bilood ku dhameyso su'aasha isweydiinaysa waxa weeyaan guud ahaan 6 bilood ayay isku noqonaysaa hadii aad higher ka bilaawday labadan laga soo bootiyo waxa laga rajaynayaa inaad 4 bilood guud ahaan ku dhameyso su'aasha isweydiinaysa waxa weeyaan ka waran hadii aad ku dhameyn kari weeso maxaa dhacayo horta marka ugu horeeyso ardadu way isla bilaaban laakiin islama sii socdaan haloo qondaya ardayga waan sharxi doonaa qeynta qondada ayaa la siinayaa qondadaasi hadii ku badato ama uu kasoo bixi waayo wuu yareysanayaa marka qaarkood oo kale hadii 8 bilood kugu qaadato ama 7 bilood kugu qaadato la mushkila adiga tartiibtaadu waa soconaysaa ilaa inta koorsada kaaga dhamaanayso fafantina rajeenay hadii caqabado kugu imaadaan ama xanuunsatid kale waa lagu hakin karaa ma aha fasad ka hareysid oo wixii dhanka ka cayn qanaayaan waa hakisanaysaa marka soo laabatidna meeshiyada ayaa ka sii wadanaysa muddo sanada ayay xogtaada systemka ku keetsanaysa all right waxaan ku soo gabagabeynayaa marka qaabka loo galayo iyo casharada qaabka loo qaadanayo insha Allah waxaan rajaynayaa inaan 10 daqiiqo ku soo gabagabeeyo kadibna idinka jaanis idin siiyo si aad u gashid waxaan dhahay waxaad u baahan tahay application wax ka bara college inaad haysatid ayaa u baahan tahay ama waxa booqanaysa website ka wax ka bar aniga hadda laptop aan isticmaalaya website ka ayaa booqanaya waxkabar.com ayaa booqanaya hadii aad laptop mobile aad mobile ka galisidne application kaada furanaysa marka application ka oo ku furmo welcome to waxkabar online college ku soo baxdo meesha waxa ku soo baxaya badhan waa cusbahay ay ku qoran tahay iyo badhan kale oo ay ku qoran tahay waan diiwaan gashnahay adiga username iyo password aa lagu abuuray waan diiwaan gashnahay ayaa leedahay meeshaani waa meesha ardayga cusub weli xogteena aan helin ala diiwaan gelin meesha uu marayo adiga marka halkan ayaa galeysa waan diiwaan gashnahay ayaa taabsanaysa kadibna waxa ku soo baxayo wuxuu ku weydiinayaa adiga marka ugu horeysa wuxuu ku weydiinayaa gmailkii iyo passwordkii aan ku sameeyay meel aad gelinaysaa ayuu ku weydiinayaa ani hadda uu igu soo upgrade sameeyay igu diyaarsan yahay gmailkaaga ayaa si sax ah u gelinaysaa
يلحظة نمبر يبحث ويركع نجا عن قوس صدرنا قلنا إسا كدي من هالك كان أيوك كينا يا مركا مركو كينا وحارك إسا ماشان داشبورد أيوك قرنت هاي ماي كورسز ماي جريدز في واحد أيوك قرينا ده أردت كده وصل قش مركا كورس هذا سديك وقنا إسا عاد أنت ديوان قرنت إني سعدت ماشان فاروق أي إيدين إيه تسمعهن لكن هذا waxaa filaynaa dhamaantiin qof walba koorsada laga diiwaan galiyay inay koorsada sawirkeeda oo macalinka buugi gacanta ku haayo ee u soo muuqato meesha koorsada laga diiwaan galiyay magaceeda halkan ay ugu qoran yahay special english program higher level hadii qaybta sare laga diiwaan galiyay higher level ayaa ugu qoran hadii qaybta hoose laga diiwaan galiyay waxa ugu qoran special english program lower level ayaa ugu qoran all right marka waxa fiirineysa meeshan aya fiirineysa status kaaga waa inay kuu qoran tahay enroll ee ku tahay hadii expire ee ka tahay ama cancel ee ka saaran tahay macnaheedu waxa weeyaan koorsadu way ka xiran tahay ama arimo lacag ay kaaga xiran tahay ama cilad kale ay ku haysto maamulka la soo xiriir ayu ku dhigi doona waana la soo xiriireysa waa laga caawinaya marka aniga hadda enroll ayaa ii saaran oo macnaheedu tahay waa ii furan tahay koorsadeeda waa gali karaa aan gala marka All right, koorsada markaan soo furto waxaan arkayaa meeshan meesha ugu horeysa waxaan ku qoran week 1 ayaa ku qoran isbuuca koobaad isbuuca koobaad oo maanta ka bilaabaneyso waxa laga rabo inaad dhameysid waxa weeyaan waa cashiradan ku muuqdo oo aysan tigta saarneen ilaa lesson 10 ayaa laga doonaa ilaa casharka 10aad oo ugu dambeeyo speaking ugu dambeeyo ayaa laga doonayaa hal isbuuc gudihiisa inaad ku dhameysid maanta ayuu bilaabanayaa isbuucaasi hadii aad maanta casharka koowaad aad qaadatid maanta ayuu ku bilaabanayaa hadaa biri qaadatid ma casharka koowaad biri ayuu ku bilaabanayaa isbuucaada wuxuu bilaabanayaa maalinta casharka ugu horeeyo furtid oo aad dhameysatid ayuu isbuucaada bilaabanayaa waqti cayiman ma bilaawdo waqtigaad ii furtid ayaa koowaad all right maanta kaba soo qaad 10 bisha ayaa bilaawday kadibna isbuuc 7 maalin ka yar ayaa casharkan ku dhameysay 5 maalin ayaa ku dhameysay casharkaani xiga kuuma furmayo ilaa 7 maalin ee kaaga dhamaaneyso ilaa isbuuc talagalka kuugu dhamaaneyso hadii isbuuc ka badan ee kuugu qaadatone kan mar walba diyaar ku sii naqanaya mar walba waxa laga rabaa in casharkan kooban maalinta tik sartid 7 maalin kadib arkan kale ee week 2 oo ka bilaabanaya seen maalintaas ayuu ku furmaya all right marka cashar loo qaadanaya marka cashar waxa loo qaadanayaa waxa arkaysan casharada qara inay tik buluuga saaran tahay kuwa qaar inay tig buluugii saaranta soo maark kuwa tigta buluuga saaranta micneedu waxa weeyaan waa kuwa aan kasoo shaqeeyay weeyaan soo daawada soo dhameystay oo aan kasoo shaqeeyay markii aan ay furo hadda lessonka ugu horeeya furay meesha waxa ay ugu qoran lesson complete qoran casharkani waa dhameysay ayay ugu qoran hadii aan u baahanahay marka cashir aan dhameeyay inaan dib u dhageysto sida aan soo furtay u furanaya dib ayaan u dhageysanayaa waan daaranayaa fiidiyowga ayaa ii shidmayo all right hadii aad markii inaad shaashada weynaysid doontaan hadii aad inaad shaashada weynaysid halkan ayaad ka weynaysan kartaa oo ku weynaanayaa way ku weynaanayaa hadii aad jeclaysid inaad xoogaa yar speed ku darsatid ama bob siisid oo kala codka speed kan oo kale meesha normal aad u baahantahay waa tiyaad sa kartaa laakiin inta badan waxa kugu filan inaad normal kiisa ku deesatid ala casharkii videoga waa daawaday somaha buugii qalin aan u qaadanaya waxa laga rabaa marka videoga youtube oo kale u daawanine inaad daawatid oo aad buugii qalin u qaadatid ayaa laga doonayaa casharkii sida iskuul camal macallinku hortaagan casharku sharaxayo kala qaadatid ayaa laga doonayaa marka dhameysatid kadibna hadii next lesson aad dhahdid oo kale next lesson casharka ku xiga ayuu ku furayaa next lesson hadii aad dhahdid casharka ku xiga ayuu ku furayaa casharka ku xiga muxuu noqday layli ayuu noqday ama exercise casharkii hadda soo daawaday exercise kiis hadii aadan qoranin wixii aadan fahmin layligaani kuma baasi kareysid imtixaankaani kuma baasi kareysid sababtoo ah wixii aad soo baratay ama casharka lagu sharxay ayaa su'aalo laga weydiinayaa marka way kugu adkaanaysaa inay ku baastid iskuma dayi kartid maanta dhan kuma ceshan kartido tan fursadood ayaa haysataa hadda ayaan rabaa inaan idin tuso marka waan furayaa marka tech quiz ayaa leeyahay marka tech quiz dhahu ii furmayaa cashirkayga waan tugayaa marka wax yar all right
ماشي حقيقة موقته إن minimum passing grade وغيران وحلقة عربة اللحظة إيا شن إنا كينستيت سياد امتحان كان يكي وغباستيت وحوكا كوبين إيها التفن سؤالو دويان أيا ماشي أسكو جرتا لغن هاي remaining attempts فرصدها كو هرين و لابا فرصدات شن فرصدات أياد هيريسا شن تي فرصدات آني هادو حقيقة هرأي وكليا لابا فرصدات سدح دي فرصدات كلاو انتي آدين هل كان أي إيقو جران سدح دي فرصدات وفرصدات هرأيان سيقو داي من نواكنا سيديتان أيان كيان سدي وانكو باسي من نواحان كيان سدي صدن أيان كيان سدي من أفرتن أيان كيان سدي alright هادا فرصد كلا أيا ربعين كفاية جيس مركا لو فرصدات أيا أي هرتي مركا لأيا ربعين أقاتو start quiz أيا لأيا مركا start quiz مركا دوه سؤال أيا مين سو قرميسو انتنا جوابه متكا ميدا سدح جوابوت أيا مشان يوسو قرميسو جواب تسحدنا مشان أيا كميتا سؤال شينا فهما اللي غرابا مركا حالي ده Q R S حروف أيا ليتا هاي حاكو حيقا مركا Q R S T أيا كو حيقا T D Q R S T U T أي مركا جواب تسحدنا قناسا مركا ماشان بنا وحان كما قان حرف كان T أي كما قان جواب تسا أيان ديوان أيان alright M N O P ساس أيان كوا دينا مركا ساس أيا تيك أسارنا سا مدى سحدة هدى مد قال سارة تيدنا قال دا يوكسينا مركا معاك أنا مركا هدى مركا وان بوبسكينا يا حرف كان يدوى قيسة سحدة أف صوماليا شيك كي مركا هدى عشر كي صودا وطوى قرتي حرف كان يدوى قيسة أف صوماليا ويكو قرنتها جوابت ايها الديبان السا alright next question مركا وان بوسينا يا مركا عدا حروف تقارنا ويقى قلد دونا هو قارنا ويسح دونا waxa muhiim ah in meshaan ina dhageysatid su'aashani waa muhiim weeyaan qayma qashana filaya fadlan waa juqo waayeen tan ah kuma qayna kuma qayna good okay good alright good good at kaaga group ka ma ku soo duubtay ayaa lagu dhahay run sheeg yana waxa waa mustuux maqluun عاد في سوو تجا. رحمة الله مغلما. مغلما علينا. رحمة مغل الزوجان. أري ندوة جاي جا حياة وصلا توكل مانو. أوكي سو. علي مغل سومان. ها ها. ها. good. ماركة. ماركة. إيش ماركة. رونش. رونش. قفا. يقدر بهاللوية أوكي جود مود قال alright مركا جوابت مركا حالا هذا هاي عد كأنه جروب كسر دوب تكد من هذا هذا مركا هذا أنت تجاوب ده كنت جرتان هالأسبوع وتجاوب إذن سيني عدد كينا أنا قال نص دراسة وصعب كعادي قال كسر دراسة عن جروب كوي إذن كهرين هاي جروب كوي نقول إني قلما درين هدي أما يا ده هدي بعوي كقصنا مركا ساس أيام كوي ده أما يا لا يا هاي مت أيام دور دورنا يا جوابتي أيام ربعنا جارو تمات alright وايد ما هذا مركا wuxuu isoo saaray 170 ayuu isoo saaray 170 waa baasid weeyaan waa ku baastay ayuu yidhaahday congratulations you passed ku guuleystay su'aalihii aan saxay midabkan cagaarka ayuu isoo saaray kuwi aqaanay midabka gaduudka ama casaanka ayuu isoo saaray alright marka hadii aad jacashaa marka group-ka ku soo share garay kartaa hadii kale waa ka marmeysa alright marka meeshan joogtid marka maxaa sameeyaynaa gadaal marka artina u laabatid waxa taabanaysa return to the lesson aya taabanaysa kadibna meeshii ayuu kugu soo celinaya kadibna koorsada ayaa u laabanaysa back go back to the special english program koorsada madaxeeda ayaa taabanaysa kadibna xukuu celinaya meeshii ayuu kugu celinaya alright saas ayaa ku wadaysa marka cashiirada kama boodi karti marka aniga hadduu iyo ogalaanaya maadaama systemka maamula aan ka ahay laakiin adiga kama ogalaanayo adigu cashirka ku xiga soo qaadanin kan kale dhaxay ku dhaxay uma soo boodi kartid marka saas ayaa ku wadeysa ilaa dhamaantood tikaga wada fuulaan waa wadeysa marka usbuuci marka yoomihii laba cashar ka qaadanaysa
اي هال اكسرسايز اما هال عشر اي هال اكسرسايز وي حكران كاغاديا دوديت اي قادر هسه اسبوع دمرك اللي قال قيبتها يا قو فرميس هذا تجابه اي هيستان halkan isbuucood ugu horeeyo dhan si free ah ayaa nigal rabaa inaad ku daawataan aad ku fahantaan oo systemka la qabsataan alright marka maxay idiman marka waxay idiman in aan imtixaanadki ka hadlo buug walba markuu dhamaado imtixaan ayaa ku jiro final exam ayaa ku jiro oo buugaasi ku saabsan kadibna waxa ku bilaabanayaa week 5 waxa bilaabanayo buug xige imtixaanku waa sida hadda layliga oo kala weeyaan waa su'aalo badan weeyaan laakiin 30 su'aalood waaye ina 10 soo fahantid aya shardiya marka waxaan kala rabaa inaan ku soo gabagabeeyo qaybtani intaana ka bixin qayb waxa jirta wax la dhaho speaking 10 qaar waa arkeysaan speaking ay ku qorantahay speaking 1 speaking 2 speaking 3 ay ku qorqorantahay way ku dhax jirtaa speaking 4 speaking 5 speaking 6 marka speakingadan ayaga waxa lagu tala galay ina hadda idin tusaya aydana idin boosinaya in aad practice ad ku sameysid waxa lagu dhahay jumlo walbo kaaga jawaab cod dheer oo aad maqli karto hadii video la shido su'aal ayuu ku weydiinaya su'aashaasi ayaa laga rabaa in aad English uga jawaabtid kadibna jawaabtu asaga wax yar kadib asaga jawaabay markaa jawaabtaada iyo jawaabtiisa la isku barbardhigayaan hadii wax ka qaldan yihiin waa ku celinaysa anagana isbuuc maalmaha practice ka aan live ka qaadano waan kuwan ayaan ku practice gareynaa marka saano kale ayaan leenaa tusaale ayar gadaan salaad wuxuu yiri where are people nice marka jawaabtu waxa weeyaan the people are nice at upstate restaurant in asa soo gudub talaar marka meel dhaxay hadda ka bilaabay marka bilaawga laga soo bilaabo kale way fududahay marka waqti badan ma gelin doona insha Allah live practice keen marka soo gashid ayaa baran doonta si loo isticmaalo qaybtan speaking ka ah way badan yihiin ilaa 60 iyo door video noocan ah ayaa ku jiro oo loogu tala galay in kalsoonidaada ama jawaab celinta lagu ugu baro su'aalo iyo kartoonka ku weydiinaya kadibna jawaab ayaa u celinaysa haddana su'aal kale ay ku weydiinaya jawaab ayaa u celinaysa su'aal kale ay ku weydiinaya jawaab ayaa u celinaysa waxa weeyaan sidii oo manual ba practice ala qaadan kartid oo aan ka caajiseenin kula yaabeenin oo karton ah weeyaan dadka kale laakiin supermarket tii joogto kale waxa laga yaabaa inaa ka xishoodid ama kan su'aalo fudfudud ayuu ku weydiinaya jawaabo fudfudud ayaa dhiibaysa su'aalahan way sii adkaanayaan way sii kordhayaan alright marka waxa idin man malaha aan filaya hal qayb ayaan ku soo gabagabeenaya oo ugu dambeeso waa waqtiga way naga dhici rabaa lacagta waxa qodin almar isma qalnaya lacagta marka bishii waa $30 iyo $5 diiwaan gelina bishii ugu horeeso registration fee waa hal mar oo kaliya marka bishii ugu horeeso $35 oo kaliya ayaa laga rabaa bilaha dambe waxa dhiibi doonta $30 ayaa dhiibaysa alright number ka ayaa lagu soo diraya iyo dan oo ku soo diri kartaa taaj tabakal amaana kul waa lagu soo diri karaa in applicationada mobilada laga isticmaalo PC waa ku soo diri kartaa waxaadan isticmaaleynin oo ayno noshaynin waa well remit iyo remitly gas transfer kuwaas inoo ma shaqeeyaan marka lacagahan ugu soo dirina hadii aad rabtaan ayaga waxaad ayaga ahayn haysanina qof qaraabadiina ah u soo dira kadib asaga hayno soo diro faafantina filay marka xogtaasna waa idin la soo wadaagi doonaa alright hadda gacmaha soo taagta marka qof walba su'aal qabo marka gacanta taagto umul ayay gacanta taagan tahay umul go ahead umul go ahead faatiha ayay ku jiraan gaab saare alright faraq ma qad okay wa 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 umul wa good bayna saadi iyo mahmud saadi mahmud go ahead assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh saadi soo dhawaa wa dhaba macallinta tay ramadan kariim ma sha allah ramadan kariim ay su'aashaa ma sha allah marka su'aasha ku weydiinaa waxa taana horta dadka hoos ugu soo bilaabaysa ayaa ahay
لكن الماء هو سمح أقول لك تي وكوحبة فانسي يميني الماء امتحان ملايق هذا مايا بس امتحان هسوع الصدان واتساب كسو هذا الماء امتحان ملايق هذا كدبنا هدي وقال ما نقيبت السرى قيبت السرى لوغة بلابا إن شاء الله اوكي يعني لكن قيبت عليك بلابا إن شاء الله إن شاء الله هيا محمد حسن محمد حسن alright محمد حسن good بينا سعيد محمد حسن go ahead هيا go ahead go ahead محمد رمضان الكريم اللي دمان انت جروب كجبتا مد حكت وحاوي بعل وحربي مركه هذا الرب ومال هوس هذا قبل لا يسمعها وحربي ما أخرس كان بدينا يا معناها حفدين الحوجة ودي بيقطعها ما أقانه ماركة وتأسر الحوجة يرنا يشرح ما أخرس كان بدينا حفدين هو بهرد أنا كورسو ده واحد لما حفدي ولا وحفدين الله ما بهذا you read and you write and you listen and you listen and you speak إبن صح وأقرد وأخرد you listening كله بجبار إذا دقيش قاعد ولا بجبار كدبنا speaking كعشرة speaking كأدب فايدس إن شاء الله سؤال والبول ويديو جواب كبير إن شاء الله هذا جسني وكلية مركي كوسا بحان أوكي جود هيا سعيد قولت دوالك ولا بس سعيد قولت هلا مش مقلنا يا سعيد قولت alright سعيد أقول بينا دي سن جوجين أقول بيه هيبو يوسف هي بالميكروفون كفورة طبعا السلام عليكم عليكم السلام سلام عادي واحد ربي أنو أن كوشن كفرين مركة هذا الشرعي سوى خلال كو ماشا تكبر إن شاء الله مركة كوشة تكبر عن وسك وقصة بري ماشا لغم صحيح ومركة إيميل إنو يفق إيميل يباس ويدو هاي تابوكتا مركة إيميل يباس ويدو هاي ماشا ويترى يقول شيء قال مرا لكل صنايو يرى ما افتحوا ماشا يرى ما افتح ايميل كي باسورد كمركو كو مركا ايميل كي باسورد كسو غليسو ماشا ايو كو كينيا داشبورد كي ايو كو كينيا اول كورس سوركد و كمقناي حد لكن كورس و لو سو اكتيفيت غري ماشا ايا كورس دا كاركيسا كورس دا سورك معلمك بوغ غانت كو هاي ايا تابسانيسا كدبنا 10 دي ايا كو صبحيان Okay. السلام عليكم عن رمضان مبارك عليكم السلام رمضان مبارك رمضان صدوبه بدوا معنا واسبه هاي مانتا عدك جروب كسو دغاي 10 ك افراد اي 3 حد وحاروا سؤالها انا كجواب لكن سؤالها ما اي سو بحايان و اي قدبنا 10 ك خيغو سؤاله اوكي سؤالها او اكسس 10 قرا سؤال لا سكن ناجرل اكسرسايز ما هوس يالا مد لا دحاي اما ليلي وسيدا عشر كواد وكل مركا قاطي وسؤالها او جوابي ان عربي عشر كلابات اي سيدا انا او جواب لكن مكرنا يمي لو دفت هاي يا شاب بالسكرين شوت كسو قاد واتساب كا اوصو ديربري وعلاد فرصمة والله والله عاونا ان شاء الله يا الله وما سنت السلام عليكم على وعليكم السلام محمد ميا محمد أربعين جانسي محمد أحمد قد كسي قعمه أسوك الهور مرسدين جانس وصينينا محمد أحمد قفك لبجر أوعى هنديان واي واي كود با محمد أحمد are you ready alright محمد أكي كود بينا ياسمين ديمان official قفك أبو قرنطاي Yasmin, are you ready? All right, Yasmin, waka good bena. Fadhuma Mahmoud. Ramadan Kareem, maalin iyo war fiican tahay. Wala Ramadan Kareem.
أنا وحنا ربعتك أول كنا قدرتنا ربع وكل وقتها وملينا يعني عصي شذي ذي مركها ربع. والله هرت التيم ماشي لغة شقينا هي إن شاء الله واتساب كله سوا هذا هدي ألف بيت كله جاك باللابين عشرة هذا بيفهمين قال هذا عاوز قال. السلام عليكم. عشرة هذا ألف بيت كيسن كوجري. وعليكم السلام وحي ريسك. هذا محمود هدي عن عشرة ألف بيت كيسن هينين الله واتساب كله سوا هذا البلا ويجو بدل له. هدي امتحان لقى قاعد محبوب بدن تعين بلا وقال قاعد ديو إنجليزي. ها بلا اللي قدر بقولنا أنا وح ما بقاني ورفنت لسه شقف يعني. ان شاء الله ان شاء الله ما ان شاء الله اساسا وحما كان مسيدي دونت ان شاء الله مر الهي بنتي سلاي انت لك هذا عوض واسك قرا استفيرنا لمهم وقال شركه دي الفا بيد هي قادو قرا بني كان اسويف قرا واي ها ان شاء الله هذا محمد وكاسا هند هند عبدي هند عبدي عمان قف كرا وين هذا هذا كريم انا يا جانس هنا هند عبدي ها معلن السلام عليكم هند سدو ودو ها معلن وعليكم السلام هند هيا معلن اديات عشرات السيدة عادية قرمين نوب بالامان ايان اديات هند go ahead ها معلن ملعي مخلا هلو ها لولو انا مبقى السلام معلن لا عليك أحد تفكر. أنا يوقيع على سناي. هند go ahead هذا كل واحد واحد لي كرتاه. أما على واقف سلام. ما علم حلمي.